beesha caalamka oo baryihii lasoo dhaafay waday dadaallo ay doonayso in xal looga gaaro arrimaha khilaafka ah ee ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan oo ay la yeelatay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Ugu dambeyntii waxa ay ku soo gabagabeeyeen in kulan ay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha oo ka warbixiyay kulankaasi ayaa sheegay in uu kulanka ula qaatay beesha caalamka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan laysla qaatay in doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacaya laysla wada qaato oo ay noqdaan kuwo lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu dhageysan doono cid kasta oo doonaysa in ay ka hadasho arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya xafiiskiisana uu furan yahay. Hadalka ra-iisul wasaaraha oo ay ka muuqatay in cadaadis dhanka beesha caalamka ah la saaray madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay go'aansadeen in arrimaha doorashooyinka wadatashi lagala sameeyo siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda qaabka dowladda Soomaaliya ay doonayso in doorashada ay u qabato iyo guddiga dhowaan la magacaabay. Waxaana hadda soconaya shirar kala duwan oo la doonayo in laysku soo hor fariisiiyo golaha musharaxiinta ee doonaya xilka madaxtinimada ee sida weyn uga soo horjeestay guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar maamul goboleed ee ka mid ah ay ku dhawaaqeen. Haddaba hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka bilowday: waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gudaha iyo dibadda. Waxaan rabaa halkan inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan hadda ka soo baxay meeting aan la yeeshay beesha caalamka safiiradeeda kala duwan ee u jooga Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabihii noo qabsoomay doorashada heerka ay marayso iyo sida aan u daadihin laheen loona gaari lahaa doorasho. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa doorashadan loona gaari lahaa hadafka ah inuu dalka ka dhaco doorasho. Sidoo kale waxaa jirta in aan shalay la kulmay ururada bulshada, culamaa udiinka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, shirkaasoo oo aan kaga hadalnay arrimaha doorashooyinka, iyagoo ii sheegay inay la kulmeen walaalahayga qeybaha kala duwan ee danaynaya inay ka qayb galaan doorashada madaxweynenimada, sidoo kalena ay aniga shalay iyo tiimkayga ay la kulmeen. Si saraaxad leh oo wanaagsan ayaan uga doodnay, iskuna qancinnay, waxaan isku afgaranay dhammaanteen in aan loo baahneen in wax dalkan dhibaato gelinayo ama xasilooni darro gelinayo inaan lagu dhaqaaqin oo dadka iyo shacabka iyo dadka masaakiinta ah loo naxo. Waxaan kaloo isku afgaranay in wadahadalladeenna ay socdaan, joogtana ay yihiin, gaar ahaan anigana aan u sheegay markasta culimaa udiinka, ururada bulshada iyo haweenkaba inay diyaar u ahay inay iyimaadaan qof kastoo danaynaya ama cabashaqada, sidoo kalena aan u sheegay shalay inay ila fariistaan, diyaarna u ah inay cabashadooda xaliyo haddii ahaan lahayd doorashada iyo mid guud iyo mid gaar ahaanedba. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa isdejiya aniga oo mas-uulka ah dowladda, xukuumadda, ra-iisul wasaarahan ka ah, waxaan idin sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo, kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabasha ah ay dareemayaan inay jirto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayaga oo tabaya ama qaba cabasho ku saabsan arrimaha doorashada in uu furan yahay xafiiskayga, albaabkayga, wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idin qaabilo, anigoo aan diyaar u ahay sidoo kale inaan cabashadiina aan tixgeliyo, idinkala fadhiiso oo aan xal waara ka gaarno. Waxaan leeyahay isdejiya, looma baahno in xasaarad ama xaalad la abuuro oo dadka lagu kicinayo. Dadkan waa dadkeenni, marka waa inaan ilaalinaa danta guud ee maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo hantidooda iyo noloshooda aan ilaalinaa.